haatan dhageystayaal war degdeg ah oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xilka qaadis lagu sameeyay saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed ayaa istuudiyaha ila fadhiyay oo warkaasi isha soo mariyay. Ma sanad bushra ee wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yiriisow oo si toos ah uga hadlayay telefishinka qaranka ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Xasan Cali Khayre uu xilka qaadis ku sameeyay saddex wasiir una u magacaabay saddex wasiir oo cusub. Wasiirada xilalka laga qaaday ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Garaad Cumar wasiirka arrimaha dibadda, Khatra Axmed Ducaale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Cabdi Saciid Faarax Juxa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Wasiirka waxa uu sheegay in xilalkaasi loo magacaabay dad cusub oo kala ah. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay Danjiire Axmed Saciid Cawad, Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Xayir Maareyana waxaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Bushra. Waa mahadsan.